إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. انت انا ندرسك بلابن waxaan isku dayi doonaa inaan mowduucaasi ama waxa ku saabsan atheism ama ilhaad iyo doodihiisa inaan wax idinka tilmaamo. waxaanan insha Allahu ta'ala isku dayi doonaa inaan wax badan oo laga sheegay wax ka mid ah soo guuriyo. wuxuu noqon doonaa marka haddii la yidhaahdo darisku laba muqadamo ayaan horeysiin doonaa. muqadamo waxay ka warramaysaa ilxaadka iyo taariikhdiisa, muqadamana waxay ka warramaysaa casrigan inuu joognaya halkuu marayo iyo usuusha uu ku fadhiya ama uu ku salaysan yahay iyo qaabka looga jawaabay. kadib waxaan geli doonaa lubul mawduuc oo ku saabsiisan inaan soo bandhigo iyadoo si kooban ah atheism-ka iyo waxyaaba uu deliishado iyo qolada theistiska ah ama muallihiinta ama mu'miniinta iyo ilaa shan argumentiskooda ka mid ah. waxaan ka cudur daaranayaa waxaan akhriyay ama qoray ama ka warramayaa waa wax isugu jira afaf badan oo kala nooc ah. saa daraaddeed waxaan isku dayayaa inaan ku mideeyo af Soomaali. waxaa laga yaabaa qayba inay carabi ku qorayiin, qayba ingiriisi ku qorayiin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan ku mideyn karo af Soomaali. mowduucan markaan ka hadli doono insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inaan dhex galo terminology ama mustalaxaad funuun kala gedisan ku saabsan. waxaa laga yaabaa terminology philosophy inaynu adeegsanno, terminology scientific inaynu adeegsanno, terminology theology ama diin inaynu adeegsanno. terminology-yada marka la adeegsanayna waxaa loo baahan yahay qofku inuu background ka haysto, inuu fikradda fahmi karo, wixii aa fahmi weydaan markaasi waxaan diyaar u ahay in lay weydiiyo oo isku dayo inaan jilciyo intii aan jilcin karo. waa marka saddexaad waxaan adeegsan doonaa dad badan oo kala nooc ah, aaraadood ama bugagtood. macnuhu maaha inaan dadka ammaanayo ama bugagtooda leeyahay hal akhriyo, macnuhu maaha. weedha iga anfacday unbaan ka qaatay, laakiin waxaa laga yaabaa inaanan buugga iyo aragtidu ka warramayaba ku qanacsanayn. dadku inta badan waxay isku dayaan qofku referenceska uu tilmaamayo waxay moodaan inuu fanniga maraajic u yahay oo ay dib u raacaan. marka ka saddexaad waxaan ka warramaynaa waa atheism, waa ilxaad, waa qof la ilaahay ma jiro iyo cidla wuu jira. marka waxaa laga yaabaa qaarna inaan ku tilmaamno inay mu'miniin yihiin, qaarna inaan ku tilmaamno inay mulxidiin yihiin. mu'minku mu'minkii qur-aanku sheegayaysana maaha. markaan tilmaamayno kuwa ilaahay rumaysani waa kristan, waa muslim, waa maxaa la yidhaahdaa yahuudi, waa kuwa supernatural aamusan ama theismiska ama deismka kuwan la yidhaahdo, waa dad badan oo adyaanta iyo afkaarta rumaysayinka la gedisan yihiin, laakiin hal qodob ku midaysan: dunidan inay rabbi abuurtay leedahay, ilaah inay leedahay abuuray. marka mu'minka bugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa markaad akhrido oo mu'miniinka warramayo mu'minku sheegaya waa aristo, waa balato, waa aristotle, waa yacni dhammaantood mu'min bahay bihada tacbiir. marka hadhow iyo iskaga keen qaldamin marka nimanka mu'miniin lagu sheego ha u qaadanin mu'minkii kitaabku ka warramaya. ama mathalan kitaabkan la yidhaahdo kale qisat al-imani bayna al-falsafa wal-imani wal-cilm, toban filosof buu ka warramayaa, laba mulxidiina iyo sideed uu leeyahay waa mu'miniin,
sideedda uu leeyahay waa mu'miniin, dee waxa weeyaan waa Thomas Aquin, waa Immanuel Kant, waa Aristotle, waa Plato, waa kuwa mu'miniintiisu, waayo waa kuwii rumaysanaa ilaahay jiritaankiisa. Marka waxaan uga jeedaa mustalixaadka badan ee aan sheegi doonaa, yeeska kiin dhex khaldamin oo kuwii kitaabka qur-aana ku qora ma noqon doonaan. Session iskaasi labada muqadamo iyo shan ama afartaas argument, argumentka marka aan sheego waxay qabaan mathalan qolada atheistiska ahi waxay qabaan, iyo kuwa mu'miniinti waxay qabaan. Labada gruubba markaan sheego waxaan ka warrami doonaa adiladooda, waxay daliishadeen argumentkooda maxaa u daliila. Waxaan kaloo ka warrami doonaa al-iraadaatu wal-i'tiraadaat, waxa la yidhaahaa argumentka maxaa lagaga jawaabay, haddayse jawaabi jirto maxaa lagaga jawaabaya argumentkaas. Yacni waxaa laga yaabaa kuwa mu'miniinta inay wax sheegtaan, waxaasaa noo daliila. Qolada kale inay tidhaa waxaasi daliilidin maaha, waxaa bushinaya shayga, idanka kalena waa ka jawaabi doonaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa silsila dheer inay kugu noqoto oo aad mentally hore u daashid. Waxaan idinka codsanayaa intii la daali karin inaan la daalin, laakiin waxaan isku dayaa intii aan soo koobi karaba inaan soo koobo, waayo waa masale aan u arko inay wax badan waadix tahay laakiin muranka lagu badiyey. Marka muqadamaadka tii koowaad baan bilaabay insha allahu tacaala. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وبعد الإلحاد أما إيثيسم كلمة إيثيسم ليدا هذا وإيثيوس بيكتمي of Greek Theos of Greek وGoddess أما God أما الآلهة إله هذه الراعيانة و without مركا atheism معنى هيد وحويا without goddess و عيد الله إلهيه أما إله كادون تبرده مجرته أرأي قاسي مركا أي نقاضنه إلحاد كالله يقانه مركا ديماه دحدادة اللي تشوقه وحلقا يابا إلحاد كادد بضان الغتريه لكن ريا لما هكينو ينقو قدن لينه مثلاً أفلاطون بلاتو أفلاطون وحقبا سدح نوعه إلحادك كميده جره إلحادك كوات وإنو يده دوقفك إله مجره أما ربي مجره أما إله نيمة مجرته إلحادك اللي باد بولي وإنو ربي جريتان كيسا وقلاده لكن العناية الإلهية إله سينو انترفير قرأيه ودوني دم معموله إنو ديدن يهي نوع صدح هذا وسقو قبا وحويا والحاد القرابين بولي كوان وح قور قور عيا كأنما آلهاد اللالوشيان سنوى نوع من الالحاد بوغبا. لكن أريقو هاد دو صاكو بمي ما دام أريقو صاكو بمي دور أريبان ربائنا كالسارتان وحلا إلا دا إيثيست يا وحلا إلا دا أغنوستيك يا وحلا إلا دا سكيبتيست iyo wax la yiraahdo non religious ama irreligious, iyo waxay yiraahdaan antitheist. Dhammaantood macnayaal kala gedisan bay tarjumayaan. Atheist markaynu nidhaahno macnuhu waxa weeyaan wuxuu rumaysan yahay supernatural inaanu jirin wax ilaah la yiraahdo dunida tan sameeyey haba yaraatee inaanu jirin. Marka la yiraahdo waa agnostic, agnosticiska waxay yidhaahdaan ninkii ugu horeeye ereygan lagu nabo ee isticmaala waa Thomas Huxley. Thomas Huxley cidima idinka taqaana. Thomas Huxley waxa weeyaan waa doodagii ugu weynaa ee u doodi jiray Darwinismka. Waa Darwin saahibki wa usro qoys mulhida ba ku abtirsada arurtu awowga iyo waxa kamida Julian Huxley sina wa mulhid kale wa ninka qoray buugan la yiraahdo Man Stands Alone. Binaadamku kaligii buu istaagi karaa ilaahay waxba toona uma baahna,
waa ninkii koowaad ee u noqda UNESCO madaxweyneheeda ama BHA-diina, British Humanist Assembly, humanism kan Great Britain ay leedahay, waa first secretary ninkii koowaad ee loo doorto. Waa mulxid inta waaweyn, waa mulxid mulxid ku abtirsaday. Mulxidka weyn ee aabihii ama awowgii Thomas Huxley loo oran jiray, wuxuu caanku yahay loo yaqaanaa The Bulldog of Darwin. Bulldog waa taqaanin soomaa. Eyga kan afka ballaaran leh, foosha xun leh, kalbi xaraasa. Waa Darwin bulldoggiisi bay ku tilmaamaan. Ayaa 1869 meelahaasaa filayaa buu lecture jeediyey. Dabeetana wuxuu isku sifeeyey inuu yahay agnostic. Agnostic waa waxa genosis of Greek waa knowledge. Ee haddii la raaciyana waa without knowledge marka. Macnaheedu waxa weeye alla adri kuwa la yidhaahdo af carabiga. Isagu wuxuu leeyahay inuu ilaah jiro iyo inaanu jirin anuu garan maayo. Isagu markaa safkana ma raacsisna, safkana ma raacsisna. Waxaa laga yaabaa inaad aragto kuwa mulxidiinta kuwa radinaya, masalan Richard Dawkins waa kan mulxidkiinan Ingiriis Oxford jooga, waa kan buugga qoray la yidhaahdo maxay God Delusion miya la yidhaahda, wahmu lilaah. Kan radinaya waa David Berlusconi, Devil's Delusion buu qoraysna, waa la adri, waa agnostic. Laakiin isagu wuxuu leeyahay anigu one thing baan certain ahay buu leeyahay, inuu ilaahay jiray iyo inaanu jirin ma ogi, laakiin waxaan certain, waxaan hubaa buu leeyahay qoladayada sainsku, waa professor of mathematics, qoladayada sainsku inaanan caddayn karin inaanu jirin buu leeyahay. Marka waxaan u sheegayay buu leeyahay Richard Dawkins wuxuu sheegay waxba kama jiraan buu leeyahay, waxaan hubaa sainis yahan inaanu caddayn karin ilaahay inaanu jirin buu leeyahay, laakiin inuu jiray iyo inaanu jirin uma kala ogi buu taagayay. Bugiisa aragtidaas ku bandhigaya. Idan agnosticsku waa qolo leh la adri, ma ogi. Waxaa jira group kale oo kuwa ka gadisan oo skeptics, skepticism, humanism baa ka mid ah. Skepticsku waa mutashakik, waa shakakiin. Iyagu inuu jiray iyo inaanu jirinba ma taagnay, bini'aadamku inuu wuxoogaan kariyo inaanu wuxoogaan karin baa muran kaga jira. Masalatul cilmi dhammaanteed wuxuu diidan yahay waxa loo yaqaano al-awliyaat al-cilmiya, ama waxa jira wax la dhaha axioms. Axiomku waa aragtida sayniska iyo xisaabta iyo wuxuu dhammi ku salaysan tahay oo ah ashyaa aan u baahnayn in proof loo raadiyo oo caqliyaba jira bay leeyihiin. Sadradda logics, philosophy, mathematics, science, all this waxay ku salaysan qadiyadatan. Yaani shayga yar iyo shayga weyn, shayga weyn inuu ka weyn yahay kan waa masala caqliya bay leeyihiin. Daliil uma baahna, daliil uma baahna. Kow kow marka lagu daro inay laba noqoto, daliil uma baahna. Axiomiska waa waxa ay luqada carabiga la yiraahdo al-adilla al-bidaa'iyya ama al-badaaha ay ku tilmaamaan. Waa wax qofka caadiga ee bini'aadamka isagoo wax baranin, wax loo dhigayna aanu jirin, maanka caadiga uu garan karo. Iyagu waxay taagan yihiin qayb ka mid ah skepticismku, waxay taagan yihiin aniga waxaan ahayni ma jira mise ma jiro, I don't know buu leeyahay inaad adigu jirto iyo inaad jirin. Waayo xulay waxaan sheegayo dhami maskaxdayda sawirta, marka waa sawir maskaxdayda, waxa laga yaabaa buu leeyahay haday baranbara ku eegto in iyaduna si kale ku arkayso. Therefore aanu xaqiiqada ma garan karo, oo xaqiiqadaadu exactly waxay tahay ma garan karo. Si awgeed iyagu waxay diidan yihiin awlawiyaat al-cilmiya, iyagana skeptics ama skepticism baa lagu tilmaamaa. Haddaba innagu waxaynu u soconnaa gruubkan is adkaynaya ee la yidhaahdo atheist ama ilaah ma jiro tilmaamaya. Markaynu taariikhda dib ugu noqonno, atheismku waagii hore wax yar buu ahaan jiray, afraad, qof individuals, ummad atheist ahay taariikhdu ma hayso. Taariikhda bini aadamka oo dhan kuma jirto ummad atheist ahayd. Waxaa lagu tilmaamaa taariikhda bini aadamka marka laga waramayo waxa qoran ee la arkay
atheism-ka aaminsan philosopher-iskii ugu horeeya la tilmaamo waa Democritus, ninkan leh atom theory-ga. Waa maxaa la yidhaahdaa Epicurus, daliilka ay inta badan ilaa hadda adeegsadaan ee la yidhaahdo devil's argument, daliilu shar ay weli adeegsadaan waa ninkii lahaa. Laakiin afraad bay ahaayeen qof qof. Qolada philosopher-iska hore waxaa ka dambeeyay philosopher-iskii muwaxidiinta lagu sheegayo ama mu'miniinta lagu sheegayo, Aristotle, Plato, kuwaasi oo iyagu rumaysanaa ilaahay iyo jiritaankiisa, iyagu dhammaantoodooda rumaysanaa. Saddexda philosopher ugu caansan, falsafadii Griigu, saddexdiba waxay rumaysan yihiin ilaahay iyo jiritaankiisa. Marka la soo gaadho qarnigii 18-aad ayuu soo shaacbaxay inay badato waxaan atheism-ka la yidhaahdaa. Ha badatee haddana mar kastaba dunida waxaa ka badan theist-ka. Si awgeed waxay yidhaahdaan estimate la sameeyey matalan 2007-dii 2.3 ayaa ah bay leeyihiin world population-ka ayaa ah atheist 2.3% dunida oo dhan marka la isku daro ayaa ah bay tilmaamayaan. Bale waxaa la tilmaamaa haddii laakiin nan religious oo dhan la isku wada daro, kuwa atheistka, kuwa agnosticka, kuwa skeptiska, waxoo dhan haddii la isku daro waa less than 12% bay yidhaahdaan. Matalan labada hay-adood ee ugu waaweyn ee dunida samayn jiray ixsaayaadka, tirakoobka, statisticska sameeya, WIN qolada la yidhaahdo, waa Worldwide Independent Network iyo GIA. GIA waa Gallup-ka qolada ilaahay, Gallup International Association. 2000 way isku darsadeen labadii ugu waaweynaa 2012-kii baan filayaa. 2012 waxay qaadeen iyagoo ay leeyihiin cayinadii ama dadkii aanu weydiinay si noogu jawaabay 13% ayaa noo sheegtay inay atheist yihiin. Other studies waxay sheegayaan matalan The Week jaridada la yidhaahda ee Mareykanka ahi waxay tilmaamaysaa Mareykanka gudihiisa 1.5 ilaa 4% ayaa ah bay leeyihiin atheist ah. Waxay tilmaamayaan matalan Mareykan ixsaayaadka laga qaado dhammaynta ugu badan cid dhaafisa 4% ma jirto, laakiin Yurub bay ka badan yihiin. Atheistisku waxay ku badan yihiin labada Yurub. Matalan Yurub barometer la sameeyo, zerfeeyadan Yurub ay samayso oo EU-du samaysay 2010-kii, EU-du ixsaayaadkay samaysay waxay tilmaamaysaa 20% ama 20% population-ka Yurub ayaa waxay sheegtay not to believe in any sort of spirit or god, inaani wax ruuxaaniya ama wax ilaaha rumaysnayn. 20% ayaa Yurub sheegtay. Tirakoobyada marka aan tilmaamayno, gruubada qaarkood waxay jecel yihiin inay isbadiyaan. 1772 Baron Holbach, filosofkii la oran jiray, wuxuu leeyahay caruurta oo dhammi buu yidhi waxa laaliya waxaan qaangaadhin oo dhammi waa atheist, waayo iyagu waxba kama oga buu yidhi Ilaahay. Marka haddii kuwaanana lagu dara buu leeyahay tirada iyadu intana sheegsheegtaan way ka tiro badan tahay. Waxaa la mid ah George Smith oo 1979 isaguna wuxuu leeyahay the man who is unacquainted with theism is an atheist because he does not believe in a god. Cid kastoo aan caqiida loo dhigin oo dhalinyari iyagana waxay ku tirsan yihiin buu leeyahay gruubkayaga. Waxay kaloo tiriyaan oo yidhaahdaan waxaa kaloo naga mida bay leeyna abathismka. Abathismku maan sharxin. Abathismku waxay yidhaahdaan waa pragmatic atheism, ama si kale markaynu u tilmaamno waxa weeyaan wuxuu u nooliyey sidii aan ilaah jirin. Isagu kamaba fikiraya ilaahay ma jiraa, ma jiro, doodaha kumaba jiro, laakiin wuxuu u nool yahay noloshiisu qaabkay tahay waa wuxuu u nool yahay kaannahu
inaanu ilaah jirin, ama wuxuu jeclaan lahaa inaan ilaah jirin, qaababu u nool yahay. Kuwaana markana lagu daro buu leeyahay. Intaasoo dhan marka la isku kaayo daro, tiradayadu intaa sheegaysa waa ka badantay. Laakiin buuggan Maraykanku qoro ee la yidhaahdo World Fact Book, ixsaayaadka caalamiga ka warrama, World Fact Book isagu wuxuu ku tilmaamaya 2.01% 2010-kii ixsaayaadkooda waxay leeyihiin intaas baa ah dadka loo yaqaano atheist, ama aan oran karnaa ilaahay ma rumaysna. Si kale markaynu u sheegno, atheismka waa la kala saarsaaraa. Tacaabiir baa arki doontaan bugaagta ka warramaysa, qaar ay yidhaahdaan positive atheist, iyo qaar ay yidhaahdaan waa negative atheist, iyo qaar ay yidhaahdaan waa strong atheist, iyo qaar ay yidhaahdaan waa implicit atheism, strong or weak, implicit or explicit. Kuwan markaynu isku darro, erayadan qaybo ka mid ah waa kuwa isticmaali jiray mulxidkii ugu weynaa Ingiriiska ee la odhan jiray Anthony Flew, ee markii dambe isagu qirtay in ilaah jiro. 65 sannadood buu rumaysnaa inaan ilaah jirin. Doodihi ugu badnaaye ay galaan atheistsku waa ninkii gelayay doodoodii koowaad ee 1950-gii Cambridge University lagu galay, waa odagii matalayay. Aakhirkiina waynu ka warrami doonaa wuxuu ku dambeeyey. Ayaa waxay leeyihiin qoladaasina, waxaa jira positive atheist iyo negative. Positive atheistku waa ninka strong atheistka ay ku tilmaamayaan, ama waa explicit atheistka ay ku tilmaamayaan. Waa qof u taagan oo rumaysan inaanu jirin ayuu adilo raadinayaa. Ama implicitka iyo negativeka iyo weego waa kuwa kale bay leeyihiin, ama le anigu ma ogeyn inuu jiriyo inaanu jirin, ama le u nool sidii waxaanu jirin, iyo wixii la mid ah. Markaan soo duuduubo atheismka, waynu ku tilmaamayno inuu dadka tirada yar yahay. Waa dhaqan ku gaara baynu leenahay Yurub iyo intii wax ka qaadatay. Maxaan uga jeedaa? Mathalan, alxadaara alislaamiya ama caalam alislaami intuu soo jiray ee hore la yaqaanay, wax atheist la yidhaahdaa ma jirin. Waa laga yaabaa kutubta haddana inaad ku aragtaan fulan waa mulxid ama waa kada iyadoo la leeyay, laakiin waxaynu leenahay waa ilxaad aan ahayn ilxaadkan ilaahnimo diidka. Saa daraaddeed, mathalan Ibnu Rushd ayaa wuxuu leeyahay carabi dhammaanteed way ictiraafsanayd biwujuudi albaari. Qur-aankan hadda waa idinka arkay mushrikiinta, haddii la yidhaahdo man khalaqa samaawaati walarda la yaquulanna Allah, inay qur-aan ka buuxdo. Shahrastani oo kitaab ilmilal leh wanixal, waxa uu tilmaamayaa carabtu diin la-aanteedu waxay ku koobnayd buu leeyahay laba masalo: bacthi ma jiro, ama afterlife ma jiro, nolol dambe ma jirto, iyo rasuul ma jiro. Ilaahay waa jiraa, laakiin cidna ma soo diranin. Labadaa fikradood bay gaalnimada carabtu ku koobnayd bay leeyihiin. Xataa Imaam Alalusi wa Ibnu Kathiir fi tafsiirayhima iyagu waxay tilmaamayaan, xataa dahriyiinta la sheegaa bay leeyihiin, bacthigay diidanayeen, masaladan may diidanayn. Laakiin taariikhda caalam alislaami markaad darasaysa, waxaad arki doontaa duul la yidhaahdo zanaadiqa, waa zandiq ama zanaadiqa lagu sheego. Zanaadiqadu waa kuwa diidan shareecada ama nubuwaadka, ma diidana jiritaanka Rabbi, laakiin waxa uu diidan yahay maxay nebiga iyo wixii ka dambeeyey bay diidan yihiin. Idan markaynu atheism ka warramayno caalamka carbeed iyo taariikhdiisa iyo xadaaradii muslimiinta oo dhan iyo wixii ku hoos noolaay oo dhan, ma jira bay yidhaahdeen fi taariikh waaxid mulxid lahayo, waaxid mulxid lahayo macnahan aynu sheegaynay ma jiro. Yurub lafteeda, Yurub gudaheeda, wixii ka horreeyay 17th century waxay ku tilmaamaan Yurub gudaheeda inaanu wax badan ahayn ama aanu jirin.
ama inuu ahaaba insult ay inay ahayd oo qofka lagu yidhaahdo mulxid baa tahay inuu arkay qof la caayay inay ahayd. Awal kitaab bay yidhaahdaan buuggi koowaad ee yurub la qoray ee la bablashgareeyo ee ilxaad ka warrama waa 1778 baa filaya saaxiib Thaqaafat Alkufr siduu kasoo naqlinayo دكتور جعفر إدريس في كتابه الفيزيائيون والخالق حكوت الماميان 1778 باوه الرئي يربوك لقره وإلحاد شاكته وحكوه الرئي يرب ما يقولن قضيادة هدبا وحيما الحاد كالغر رميسيي وحكم مدايان تلتل مامدونا وحي سويديان سؤالا ملحد ربي مجرى ملحد ربي مجرى سمجرى وغريب إنه نردك إنت أسأي الحادة هدنا إنه ملحد ربي مجرى سمجرى. دينيس ديدرو وملحد مفكر فرانسيس الروائية وموسوعة فرانسيس كان نكي مشرف قواها وهي سوى ملحد لكن وحولي أنا قاكتا إذا صدح كوحود من كالسارة يا بويلي ملحد كانوا أقانا ملحد كحقيقي كاهي بويلي وأنك لا إلهي مجرو صار رميسان دليل لو كان سنية كاسم بان ملحد عرانك رابولي أما kuwa aan ra'yiba ku sugmaynina maalinba dhan joogee shukuukiyinta ama kuwan jecel in la yidhaahdo kaanama ay jecelaan lahaayeen inaan ilaah jirina cayn qaabkaasi u nooli mulxidu ma arko. Laakiin arrintu intaa way ka durugsan tahay. Maxaanu leenahay mulxid dhabi ma jiraa? Jaamacaddatan Helsinki University ay leeyihiin Finnishku. Helsinki horta waa taqaaniin waa Yurub dhulalka ugu caansan diin la'aanta. Qoliyaha aan diimaha sheeganaynin marka la isku dardaro oo dhan 28-60% bay dadka qaar gaadhsiiyaan. Dabeetana jaamacadda waxay doontay inay baadho war ma jiraa dad ملحد دابي مسوي حنو اسكي ياليال دادكاني ما وحي تشعليين ان اي دينتي حدود ديدة تاني عبادات كل شيء وحن ان اي كتخلصانون وحن باقو قينية مسوي بليف انو قفكاني عقليا كوقان عسيني هاي انان الحاد وحن ليدادا نوچرين يعني وحي اله ليدادا نوچرين جروب كامي دا جامعة دمركا ايا وحي سمايين baaritaan ay hoggaaminayso gabadh la yidhaahdo Lindiman Mariana oo doktoradi Helsinki University markaasi waxay ku talagashay inay baadho malaaxida ma joogtaa mise ma joogto. Baaritaankoodii runtii wax cajiib ah ka soo baxay. Baaritaankoodii dhowr iyo soddon qof baa loo yeedhan rajaynaya Institute ka mid ah Institute-yada jaamacadda waliba Ashford jaamacadda la yidhaahday Maraykankiina way kala qayb gashay afar aqoonyahan oo mid Maraykankii saddexna ay tahay finishihiin oo ay gabadhaasi hoggaaminayso Lindiman Mariana la yidhaahdaba baaritaanka sameeyey. Baaritaankoodii waxay leeyihiin qaab bay u sameeyeen. Qofka meel baa la fadhiisanayaa, erayaa loo qoray 30 question ama 30 statement ayuu qofku odhanayaa. Dabeetana waxay ku xidheen laba gacmood ama laba farood ayaa lagaga xidhayaa computerka. Waxaa la eegayaa erayada markuu ku dhawaaqayo maskaxdiisu reactionka ay bixinayso iyo isbedelada ay bixinayso iyo waxay sameynayso. En si baade sagashanaadkii wixii ka dambeeyay meelahaana intii ay amaraageega iyo PET-ga iyo qalabadan cusub ee insaanka
maskaxdiisa la sawiri karo iyadoo functioning-ka ay timina waxaad moodaa neurologiga bini'aadamku aqoonta u lahaa inay aada u kocday oo u faaftay. Baxdigii ay sameeyeen waxa uga soo baxay wax aada u cajiiba. Waxa uga soo baxay waxay leedahay the hertz and hertz of a thesis may not be on precisely the same page. Nimanka ethiska madaxooda iyo jidhkooda isku wax sheegi maayo bay leedahay. Maalan erayada la odhanayay dhe waxaa ka mid ahaa waxaa tidhaahdaa Ilaahayow aabaha iyo caruurtayda iyo waxaasoo dhan madhi. Qofka aan Ilaahay rumaysanayni erayga markuu yidhaha waa eray laqwiyade waa waxba kama jiraan adigoo la iska yidhi bay lamid tahay ila waa nonsense waxaad ku hadashay mar haddaanad rumaysanayni Ilaahay jiro haddaad tidhahda miyuu wax kaa bedelaya waa maya waa nonsense baad ku hadashay. Dabeetana waxay eegeen kuwa Ilaahay rumaysanay ereygan markay yidhaahdaan baqdin baa ku abuurmaysa the same thing baa ku abuurmaya bay leenkan atheistka ahayna markuu yidhaahdo maskaxda kan qaybta shaqaynaysa baqaysa kanna baqaysa bay leeyihiin dareenka uu jirku sheegaya bay leeyihiin ee kan uu sheegayo the same thing buu kan kalena sheegaya bay tilmaamayaan. Iyagu ninkii rabaa wuxuu ka heli karaa netka waxaa lagu faafiyay the International Journal for the Psychology of Religion ayaa lagu faafiyay 19 February 2013. Waxay baxdigooda 10 page buu ka kooban yahay cid u baahan iyadoo PDF aad ka helaysa. Waxay tilmaamayaan atheists become emotionally aroused when daring go to the terrible things bay raadeen. Markuu Ilaahay kala hortago erayada adag emotionally u kacaya bay leeyihiin. Waxay kaloo heleen oo ay tilmaamaysaa erayga God ama Ilaah markuu isticmaalo bay leedahay isbeddelka uu ku sameynayo the same buu ku sameynayaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxa tani ay tilmaamaysaa afka atheistka iyo jidhkiisu inaan isku meel ka waramaynin ama si kale haddii loo tilmaamo xaggan soka buu qofku atheist ka noqdaa bay leeyihiin biologically saliska unug atheist ahi ma kala jira bay leeyihiin iyo unug maxay theist ahay ma kala jira. Waxay tilmaamaan atheismku inaanu xaqiiqo ahayn bay qoladaas ku doodaysaa qolo kale. Waxay leeyihiin waxaa dhaca wax loo yaqaano deathbed conversionist bay leeyihiin dad loo haystay atheist oo waaweyna ayaa marka ay dhimanayaan ay naftu kasii baxayso ayuun bay yidhaahdaan Ilaahay baanu rumaysannahay. Walidaalika waxay soo sheegaan matalan John Paul Sartre waa taqaaniin. John Paul Sartre waa existentialist, waa falsafa alwujuudiya mulxidkii Fransiiska aha, mufakir riwaaiya oo filosofa falsafada existentialistka bini aadamka iyo humanka ku saabsisan lahaa. Isaga iyo gabadha ay saaxiibka ahaayeen gabadha waa Simone de Beauvoir miya loodhan jiray feminist groupka islaamihii hogaamin jiray caalamka ka mid ah iyana mulxidad kale bay ahayd ismay qabiilse waa wada noolaan jireen waa wada joog jireen labadooda waa mulxid bay ahaayeen. Waxay idhaahdeen markuu geeriyoonayay naftu markay qabsatayba wuxuu u yeedhay Simone de Beauvoir dabeetana wuxuu ku yidhi naawrada wadaadiigu yeedh wanikii noloshiisa ba mulxidka ahaa wadaadu yeedh buu yidhi. Gabadhii way argagaxdo waxay tidhi ma adiga doonaya maanta wadaad ha buu yidhi wadaadiigu yeedh. Waxay tidhi haddaba qis u yeedhi maya cardinal baan kugu yeedhaya ka weyn kuwa waaweyn mid ah ayaan kugu yeedhaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi na kardinaladu waa tuugo Ilaahay ba khiyaamayana ka iga daaye wadaad yaroo miskiino meelaha joogo mukhlisa mid honest ah baan rabaa buu leeyahay kuwa waaweyn wuxuuda waa bug eh mid miskiina ii raadi. Kii baa loogu yeedhay markii uu yimi
ayuu saar tarqartay bay leeyeen akhdaadis iyo wixiisii isagoo rajaynaya amalan fi najaah ayuu qartay bay ku tilmaamaan. Waxaa ka mid ah ragga ay sheegaan filosofi Faransa ay mulxidisna ku sheegayaan ninkii riwaayiga ahaa ee Voltaire, qaarna waa mulxid bay dhahaan, qaarna waa maya diisan buu aaminsanaa bay dhahaan. Diisanku waa dadka rabbinimada aaminsan, laakiin aana aaminsanayn ilaahnimada. Yacni wuxuu aaminsan yahay supernatural dunida sameeyey inuu jiro, laakiin laa cilaaqata lahu, isagaa isku mashquulayo iska tegay, dunida tanina siduu u dhigay bay isaga socotaa. Waa rububiyiin baa la yidhaha, diisan. Waxay yidhahdaan markuu dhimanayay ayuu yidhi ha laygu yeedho wadaad. Wadaad baa loogu yeedhay si uu qufraanka hortiisa uga yidhaahdo. Wadaadkii baa laakiin wuxuu ku noqday Catholic mintida oo wuxuu yidhi ilaa aad madhabka Catholic-ga qirtid oo aad ictiraafka samaysid, mooyaane ma kuu aqbalayo, dembidhaafka kuma aqbalayo. Dabeetana wuu cadhooday intuu xanaaqu yidhi kana iga saara. Bayaan buu qoray waraaq la yaqaana uu leeyahay, anigu rumayn aan ilaahay rumaysnay baan ku dhimanaya, iyo asxaabtaydoo aan jecelahay, iyo cadowgaygoo aan necabahay, iyo inaan ka soo horjeedo khuraafaadka iyo asaatiirta iyo qudhunka diimaha lagu dhex daray. Intaa bayaana intuu qoray ayay isagana naftu ka baxday bay yidhaahdaan. Waxay isweydiiyaan deathbed conversion iskan markay ka yimaadaan, waxay ka sheegaan Eisenhower inuu yidhi no atheistic in focus holis bay yidhaahdaan. Dagaaladu markay dhacaan goobta dagaal bay yidhaahdaan atheist ma jiro. Yacni waa waqti alkurba, waqti shidda. Waqti shidda maxaa loo leeyahay atheist ma jiro? Waxaa jira dakhtar Maraykana oo la yidhaahdo Lawrence Brown, Dr. Lawrence Brown. Lawrence Brown waa dakhtar indhood oo mulxid ah, hal inana buu lahaa, inantii baa iga xanuunsatay buu yidhi. Dabeetana inantii siyo dakhtarka ku jirto uu yimi oo midabkeedii isbedelay oo aada u xanuunsanaysa. Markuu arkay inantii oo aada u xanuunsanaysa ayuu wuxuu waan quustay buu yidhi. Dhakhaatiirtina waxay ugu yidhaahdeen buu yidhi ma laha, waxay u badan tahay inay geeriyooto. Markaasaan iska tegay buu yidhi. Dhakhtarkaagu meeshii cibaadadaan eegay buu yidhi, meelaha lagu cibaadaysto meelaha baan galay buu yidhi. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi ilaahu haddaad jirto waa adi maqlayso waa ku baryaya. Isagu ma rumaysna, laakiin wuxuu leeyahy if at all haddaad jirtaba waa adi maqasho, haddaad inantaydaa bogsiiso ay fiicnaato waxaan kuu ballan qaadaya inaan ku baadi doono oo diinta xaqaa raadiyo ku caabudo. Waan ooyey buu yidhi markaan baryadan sameynayay. Dabeetana meeshaan ka soo baxay buu yidhi intaan oohintii iska bi'iyo iska soo maydhay ayaan dhakhtarka ku soo noqday. Dhakhaatiirtii oo farfaraxsan baan u yimi buu yidhi. Waa maxaa dhaca markaasaa la yidhi si aan la filaynin ayay isu bedeshay inantaada xanuunkeedii. Waan dulimi buu yidhi mise inantii oo wixii ka been oo fiicnaatay oo aada u waxaan rumaystay buu yidhi markaa inuu imaqlay, ilaa markaan ka dhaqaaqay waati khalaaska ahayde inuu jiro imaqlay. At that point baa waxaan go'aansaday buu yidhi inaan baadi doono diimaha. Hadda waa nin muslima, dhakhtar muslima hadda madiina degan. Markaasaan raadi, yacni waxay tilmaamayaan waqtiyada focus hall-ka uu jiro ama waqtiyada dhufayska lagu jiro inaanu jirin mulxid rasmiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay inagu kuma doodayno war mulxid matid, hadduu isagu intuu isa soo taago yidhaahdo mulxid baanahay, khalaas codkiisaynu aqbalaynaa. Waay qofka bini aadamka dembi uu galo waxa ugu loogu horeysiyaa dembiga qiraalka ah. Qiraalku markhaatiga uu ka horeeya,
qofku intuu isagu soo taago yiraahdo waxaan rumaysnay inaanu jirin, waxaynu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Shaqo kuma lihin, maxaa halkiisan ka guuxaya? Halkan markay joogto miyuu rumaysan yahay mise ma rumaysnaa? Up to him, isagay jirtaa. Laakiin maadaama isagu qirsan yahay oo leeyahay waxaan rumaysnahay inaanu jirin, waxaanu la dhaqmaynaa inuu rumaysan yahay inaanu jirin. Kow, waa maxay adiladaad wadataa baynu weydiinaynaa. In Yurub ayaateynu soo sheegnay 18th century wixii ka horeeyey, maxay dhahdaan Yurub waxay yaallay waxa loo yaqaano inatism. Fikraddii Yurub ku aaminsanaa inatism. Inatismka waxaan aynu dhahno alfitra, qof waliba inuu ku dhasho isagoo Ilaahay rumaysan. Fikraddaasa ahayd fikradda caanka ee dadku aaminsan yahay. Xataa bay dhahdaan saynis yahanadii kiniisadda ka fogaadee ka durkay waxay u badnaayeen scientific community-gu kuwa Ilaahay jiritaankiisa aan diidanayn laakiin u arkay not necessary in nolosha laga qayb galiyo. Taariikhda hore markaynu dib ugu noqonana waxaynu nidhi dad yar oo Epicurus uu ka mid yahay iyo wixii la halmaalay ayaa masaladaasi rumaysnaa, oo macdalat shar iyo wixii la mid ah. Waxaan isku dayay iyadana wax yaro kooban inaan ka idhaahdo alilxaad almucaasir, ilxaadkan cusub maxaa keenay, maxaa sababay in dadku mulxidiin noqdaan. Dhowr sababoodba waa jiraan. Dhowrka sababood aan sheegayno midi waxay ku saabsan tahay waa sababa inta badan Yurub ku gaar ah. Waxay Yurub ugu gaar yihiinna waxa weeyaan medieval periodkii waqtigii la joogay quruntii dhexe, Yurub asaaska cilmigu wuxuu ahaa kitaab almuqadas Bible-ka. Kiniisaduna waxay qaadatay aaraadii Aristo iyo Ptolemos, culimada carabeedna ay u qoraan, oo ku saabsan kownka iyo siduu jiro universe-ka, dhulku inuu taagan yahay, cadceedda iyo planets-ka iyo xidiguna inay dhulka ku wareegayaan, iyo aragtiyo kale waan cilmina sheegaynin laakiin ay ka soo deduce gareeyeen fahamkay u fahmeen kitaabkooda oo sheegaya dunida in la abuuray 404 sano qabla almiilaad, inay baabi'i doonto 404 sano bacda almiilaad, ciise hortiina 4,004 sannadood bay jirtay, ciise dabadiina waxay jiri doontaa maxay 4,004 sannadood. Waa creationistka qoladan imika la yidhaahdaa, inta qaybo badan oo ka midi waxay rumaysan yihiin the young world bay yidhaahdaan, dunida da'da yar leh. Waxay rumaysnaayeen oo qaateen caalamka mar qura in Ilaahay wada abuuray oo evolution-kan iyo waxaan inaanu jirin. Evolution-ka Darwin oo qura maaha, xataa kan physics-ka ah ee sheegaya Big Bang-kan iyo waxaan kala dambeeyay waxaa soo dhamay inaanu jirin. Waxay rumaysnaayeen dunida oo dhammi inay gaayo iyo xikmad ka dambaysa leedahay. Gaayadka iyo xikmada ka dambeeya matalan jeegaantu qowska sax, waxay yidhaahdaan waa ballankii Ilaahay uu ballan qaaday Nebi Nuux inaanu dunida mar dambe biyo ku halaagaynin ay jeegaantu sheegaysaa. Waxay qaateen xasharaadka iyo maxaa la yidhaahdaa masaska iyo waxan yaryari waa ciqaabtii khati'adii aadame hore. Waxay qaateen diintu wadaadku Ilaahay inuu isku xidho dadka
oo aanun cidna loo dhaafaynin dembiga ilaa iyo wadaadku u dhaafa mooyaane. Waxay noqotay sultadii diiniga ahayd iyo ta cilmiga ahaydba gacanta wadaadkay ku jirtay. Wixii ka baxsani waa shacwadi iyo sixir, oo wixii intaa ka baxsani waa shacwadi iyo sixir. Dabeetana medieval period-ka waxaa bilaabmay aragti cusub oo sheegaysa cagsiga, oo ay wadaan niman wadaadana ah, aqoon yahanana ah. Galileo, ninkii la oran jiray, iyo Copernicus, ninkii la oran jiray, labaduba waa laba wadaad diin ahaan marka la eego, waana laba aqoon yahan. Copernicus waxaan odhan karnaa fikraddii markaa lahay wuu dabagadiyey, oo wuxuu yidhi cadceeda taagan oo kuwan kala maxay ku wareegaya. Marka cadceeda markas dhulkowna, fikraddii hore maxay lahayd? Dhulka ah markas dhulkowna waxa kale ku wareegaya. Wuxuu la yimi fikrad odhanaysa cadceeda ayaa ah markas dhulkown oo inta kaloo dhame ku wareegaysa. Copernicus fikraddan xaguu ka keenay tii Ptolemyus ka soo horjeeday kiniisadu qaadatay. Ptolemyus matalan masaladu qaatay hore waxa uu soo buriyay caalam alislaami. Matalan Ibn al-Haytham wuxuu leeyahay kitaab ku tilmaamaya 16 ceebood ay leedahay Ptolemy theory, inuu dhulkuna taagayo kuwa kalena ku wareegayaan. 16 mas'alu keenaya uu leeyahay 16 mas'alaba way burinayaan ra'yi, laakiin ra'yi cusub oo kale muu tilmaamin. Waxaa kaloo ka mid a raggii la yidhaahdo Bukiskiisuba way soo gaadheen ninka kan Nusayruddin Tusi ama Nasiruddin Tusi ninkii la oran jiray. Nasiruddin Tusi waa cilmiga astronomiga la yidhaahdo dunidaba dadka ugu waaweyna lagu ixtiraamu ka mid yahay. Xawaalay waxaan filayaa 150 kitaab wax ka mid ah inuu qoray. Waa nin markii hore raafidi ahaa, shiicada 12-aad ahaa, markii dambana Ismaaciili noqday sida ay sheegaan. Waa wasiirkii koowaad Holako Baqdaad markii la qabsanayay, Tataarku wuu ahaa wasiir, Holako wasiirkiisa ahaa, Ibn al-Calqamina markuu xagga kale wasiir ka ahaa, labadii nin isfahmayay. Wuxuu Holako taariikhda saa ku haysaan meel la yidhaahdo qalcatu almut, oo ay shiicadan Ismaaciiliyada la yidhaahdo deganaayeen, ayuu khiyaameeyo. Wuxuu yidhi suwada kaala iyo waanidan abaal marina, waa kan hadda albaaba adigu wuu madhiyey, dhammaantood wuu xaaqay. Ninkan waa aqoonyahana ayaa la yidhi, ninkan waa aqoonyahan, wuu kala soo hadhay, wasiir buu ka dhigtay. Ninka kani markii Baqdaad la qabsaday, bugaagtii wixii la gubay mooyaane ilaa 400,000 oo kitaab wax ku dhadhow buu qaaday faraaga meel la yidhaahdo, oo dowlkan yar reymka ka go-ay raashinka ka mid buu awal marsad caalami ka sameeyey, meel xidiga laga saadaaliyo ugu weyn dunida markaasi. Dhowr boqol oo culammadii caalami alislaami joogay oo dhan wuu soo ururiyey. Ninkan Holakana wuu soo dhaweeyey. Dabeetana meeshaas wuxuu ku sameeyey buxuus badan oo aada hadda loo ictiraafsan yahay, oo ay ka mid tahay Almasduuja ama in mathematics sadaa gashaan waxa la yidhahda Tusi Kabal baa jira. Tusi Kabalku waa laba daa'iro, laba seerkal oo isku dhex wareegaya, oo seerkalka hoose uu yahay seerkalka sare nuskii radiuskiisa uu leeg yahay, oo aselainir waxaa samaynaya. Cala kulli xaal, waa fikraduu ku tilmaamayo inuu ku buriyo Ptolemy fikraddiisa oo tan kale ku adeegsado. Copernicus waxay yidhaahdaan in ninkaa buuggiisu soo gaadhay waxa u daliila bay yidhaahdaan. Kow, sawiradu qoray laftoodii buu sawirayaa bay leeyihiin. Laba, alfabetisku isticmaalay laftoodii buu isticmaalayaa, xataa angaliska markuu sawirayo meeshuu a u bixiyey kana e buu bixiyey, meeshuu ba u bixiyey kana b buu bixiyey, alfabetku xataa isticmaalay bay leeyihiin, waa alfabetkiisii. Waxay ku tilmaamaan markii ninkan buugiskiisu waxay yaaleen bay yidhaahdaan Qustantiniya, markii Qustantiniya muslimiintu qabsanaysay ayuu buuggu Vatikaanka u tallaabay. Dabeetana ninkan ina Catholic buu ahaa, xaggaasuu buuggu ka soo gaadhay. Whatsoever, Copernicus fikraddii wuu ballaariyey. Waxaanu ka dhigay fikrad cusub
oo sheegaysa dhulkuna inuu socdo, cadceeduna inay taagantahay. Horta now fysiska maanta jooga labada fikradoodba waa been. Tiil ahayd dhulkaa taagan oo inta kale ku wareegaysana waa been. Tiil ahayd cadceedaa taagan oo inta kale ku wareegaysana waa been. Labada midna saxmaha hadda. Laakiin waxaynu ka warramaynaa taariikh wuxuu taagnaa markaasi in buugaas buu qoray ah. Buugaasi markaa waxaa loo arkay inuu ka horjeedo Bible-ka sidii ay u sharxeen nimankii gacanta ku hayay oo iyagu haystay fikraddii Aristo iyo Ptolemy. Galileo telescope buu sameeyey. Telescope-kii uu sameeyey wuxuu fudaydiyey inuu wax badan la arki karo. Dabeetana wixii uu ninka kani calculation-ka ku sameeyey ee uu yidhi markaan calculate gareeyey saasaa saxa, ayuu Galileo-na leeyahay aragtiduna saasay waafaqsantay oo practically baa loo arki karaya oo sida tanba saxa. Copernicus buuggiisa lama daabicin ilaa iyo uu ka dhintay, sanadku dhintaa la daabacay. Galileo-na waxaa la saaray maxkamadda. Waliba wadaadkii markaa boobka ahaa saaxiib ay ahaan jireen, isku wadaaday ahaan jireen, isaga waa loo khafiifiyey. Waxaa lagu xukumay ictiraaf, horta inuu ictiraafo ka noqdo, ictiraaf qasab u saxeexay, kadibna xabsi guriyeed, xabsi daa'ima intuu dhimanayo, inuu guriga ku jiro ilaa iyo intuu dhimanayo. Raggii fikradaha qaatay Bruno, isagoo nool baa la gubay. Isaga waxaa la yidhi dil dab ah, in dab lagu gubo. Fikradahaasi waxay keeneen inay kala fogaadaan ciddii saynsi danaynaysay iyo ciddii diinta haysatay. Haddana Yurub waxay bilaabatay wixii la odhan jiray Enlightenment-ka, casru tanwiir, Renaissance-ka waqtiga u yaqaaneen. Enlightenment-ku waa falsafad sheegaysa in caqliga la adeegsado, waa awal Christianity waxay ku salaysnayd. Aamin oo Rumey iyo raac wixii uu kitaabka ku qorayay. Laakiin qoladani waxay la yimaadeen Enlightenment theory oo ah in caqligu bini'aadamka hago fi ayi majaal. Dhib cusub baa soo baxday caqligii markay ku isticmaaleen kitaabkoodiina. Waxaa ka soo baxday ceeb cusub oo sheegaysa taariikh ahaan kitaabkan inuu munxarif yahay, in taxriif uu ku jiro, inaanu taariikh ahaan sugunayn sidii laysugu soo dhiidhiibay, in la soo saaro version iskale oo aan king version ka ahayn, inay timaado kanaysta qaybo ka mid ah inay qirtaan jusas ka mid ah kitaabku inaanu kitaabkaba ka tirsanayn. Mathalan Protestant iyo Catholic waxyaaba u dhexeeya maxaa ka mid ah? Catholic-ga buuggooda wuxuu ka kooban yahay 37 buug. Protestant-kuna wuxuu ka kooban yahay maxay? 66. Waa adigoo yidhaahda qur-aanka 7 kuma jirto, 23 baanu haysanaynaaye intaasi qur-aan maaha. Protestant-ku 7 ka mida bay leeyihiin kama mid ahaba kitaabka, waa been abuurad kaloo lagu daray. Intaasoo qura laguma koobine waxaa soo baxay versions kay Protestant-ku haysteen laftiisa la yidhaahdo chapter hebel min versebel ilaa versebel kama tirsana oo qaarkood laga saaro. Waxaa soo baxday mathalan 7 ka mid ah aqoonyahanadoodii Jarmal inay buug qoraan, maqaalat wa muraajacat la yidhaahdo, oo buugga Darwin intuu Yurub ka sameeyey buuq in ka badan ka sameeyey oo diinta dhexdeediya. Idan casru tanwiir laba shay baa soo baxay. Waxaa soo baxay waxay wadaadadu sayniska ku sheegayeen ee kitaabkooda ka soo tarjumeen saynis ahaan inaanu sax ahayn, ee kuwana ay laayeen inay ka saxsanaayeen. Waxaa kaloo soo baxday kitaabkan ay hayaan taariikh ahaan inaanu sugnayn. Marka saynis yahanadii waxay u waacdeen kow, sayniska ha la aamino, kitaabka yaa la aaminin. Ilaan qad yadhebel buu sheegay, qad yadhebel buu sheegay, qad yadhebel buu intu bana scientifically baa la disproof gareeyay oo sax maaha. Sadradeed hadduu Galileo wuxuu ku doodayey waraaqdu uu qoray boqoradda waxaa ka mid ahaa iyo nimay saaxiib ahaayeen Benito, waraaqdu uu qoray wuxuu lahaa The Works of God and the Book of God
اسم خلاف كلام بولي كونك كاني وشقد إلهي بولي وإلهي وحقبطي عمل كيسي بوغنا وإلهي هذا الكيسي مصر تقلها بولي اللي بدأ سينا اس خلافان إيه هدي أي تيران وح اسوي دار سني وإن سيون لسوافة يا ما إن نقا قلدان سين وحو فهمني لكن معقول ما هبو يسوي تاغيني إن بوغ إلهي يشقد إلهي رئيس كهر يمادان معقول ما هبو ليها دي إرياد أن يكوي إلهي سيودة شيئيهين بوغ رنا شقد رنا إتهي بوغ يعني عمل كي إلهي سمي وحكا الله صاحب حدي بن آدم كو إنو تكنولوجي سو هرومرو 1595 بقى أول ميكروسكوب اللي صار صاري ميكروسكوب كي وحال أركي جيرمس يريري بكتيريا دي وح وإذا دادا قاركو دا والوح يورين شيرين وحان إذن هيا حانون ورد الشيدان بايدين دوريي وإذن كي يشي الدين تي بلد أسا كقادان دي كتاب قلقو آخرين واتسكبوك سنسا والله دي ساينسكن وحيدا وار شيدان ما دورينين بكتيريا هشي وبهلا دان ماشا مرمريا ايا ان وحي سميهي يانا وحي نغطي وحي عصب وغلدي دين تودتي اياي كوكا لخلاف سيهين اذن غلدي دين تودتي امر يورب دين تي تالي دين كلمها تي يورب تالي يا ساينس كوميونتي واسكهر يمادين سكوريمات كاسينا وحور دالي ساينس كوميونتي إنه كوقان عن كو ويحي أي ساينس هانو شيغي سيئي لهايين كتاب كاش شيغي إنه بانت هايانو صحا هين إلا فكرة دي أرسطو يبوت الميبك هدقان إنه كتابو شيغي تي وحي لين أبسولوتلي ديوانغا تلسكوب كو أرغنو ووحيشو أرغتو أبسولوتلي وحل الرميسان كرماها وحاس با إلهي كييمي ماها صحبي لي second to that وحتى من كتابك لفتي سين قد ضلال الله سمعيه وكوي آمن سنة لفتو دايو سمعيان مركا وحي نغطيين الدين ودن كفوغادان دين كفوغاد كي لبقى يبوض من نغضي قولا ديسم قادته وار إله سبر ناجر اللي واجر الدولي داني إله الآن ما سعونيسو ولكن كنيسة داية كتاب كيداية وحانا وحبك بجران إيا مدان وبحي حق إلحادك ويقوله دنيدو يدا السقوف فلان تفسير يدا جوده هذا يان للرادين إن تفسير خارجية شرح دبديد explanation outside it مشي بيلين within it بينو كل رادين إنا how to explain سيد الله شرحيو جوده هدون هلا جنح راديو and إسحاق نيوتن أيا لي مفكرة دي سي سقونا gravitational theory سي motion theory سي وحيابها سي وحكاني سقونا وحي كنت المامان the mechanical world أما العالم المكانيكي دوني دا تانين أي سي mechanical أو automatic أي سقا صعونا يسو وحان ساوضا شقينا يان إن يرو calculation سكي سي كمي دا aya u saxmi waayay planets ka wareegoodi oo aanu iyaga gravitation ki u dhaxayay ku xisaabtamin dabeytana wuxuu yidhi meelahaana ilaahay ba soo farageliyo marka ay istiraahdo in xiraaf ka yara bax meesha bana waa lagu yiri celiyo sidii saacadii la buuxin jiray oo kale saacadii bar gaaris la buuxin jirin marka yara gaabisa maxaad sameyn jirtay dabadu ma deemarka laga soo yareeri jiro hadana muddo sidii u shaqeynaysay waa just like that beauty marka ay أوربت كده مدور إكتستر هذا كبحبة إلى هيبة ده بدك بحني يا بولا يو ويا هجاء جيسة ده بتنا لبلس بايمي إن أقويها إن فرانسيسا كالكوليشن إسكي نيوتن وحكا غلطين بواركي وصحي وحولي واري له ده بدك وريتشيني أنا مش رسالة وش قاين سه هذا كالكوليشن كهكو غلطنا إن هو ميكانيكال وولد دوني ده نساس بروتيشن كو سعونيا وحوال بساسي سعونيا وما باهنا فرقلين دباديت يروب مركا وحكا بلامي وحيكو تلمامان عبادة العقل اما ان عقل قال وين ويني ايو حدكي سلا دافيو انت اوحا الراعة او ديبتا سيدي جاي
wadaadadii markay lagu xogbatay ayana waxay bilaabeen maxakim taftiish boqortooyadana gacantoodii ku jirtay diinta iyo suldadiina iyaga haystay wixii waxaa ka soo horjeeda in la laayo maxakim la yidhaaha maxakim taftiish bay bilaabeen oo qofkii yidhaahda dhulka wareegaya waa la saaraya waa dil weliba dil aanu dhiiggiisu dhulka u dhicin dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin waa in la gubo adigoo noolbaa dabka lagugu gubaya markaasaa weliba waxay yidhaahdaan qaarkood hartaqa waa bidca yacni hartaqa hartaqaadka ay ku xukumayeen waxay yidhaahdaan qofka la dilayo tiirka lagu tiirinayo saliibkii looxaaga lacagtiisa adaa bixinaya lawyerka iyo qaadiyiinta lacagtoodana adaa bixinaya haddii qaarkood waxay ku xukumeen kuwa mubtadacaad ahay kuwa yaryara ay dhaleenna waa bidco yaryar oo soo koraysa iyagana ha la laayo caruurtoodana qaar baa laleyn jiray laakiin mowtu raxma bay yidhaahdeen geerida naxariista le iyada laleyn jirayo sanduuq biyo ku jiraan baa kuwa yaryar iyaga lagu ridi jiray isaga lama gubayo seen baa loo dilaya hadduu ka toobad keeno yidhaahdo bis dhulku wuu taagan yahay wareegi maayo toobadaasi waxay kaa badbaadinaysaa in lagu gubo laakiin dilka waad leedahay waa lagu dilayaa mar kastaba taasina waxay sii noqotay in ay badato colaadii ay isu hayeen nimanka wadaadada ah iyo nimanka saynis yahanadii colaadii ay isu hayeen waa sii xoogaysatay aqoontii bini aadamkuna waa soo kordhaysay siiba intii isha bini aadamku ay kobocday yacnii bini aadamku aqoonta sayniska waxay isku dayeen inay wax walba wax empirical practical oo la arki karo ay noqoto dabeetana bini aadamku wuxuu tadwiiriyey ishiisu inay meel fog wax ka arki karto oo ama ha noqoto telescope iyo balada waaweyn ee cirka iyo dayaxa iyo xidigaa lagu eego ama xataa hadday hawadu yaro qasanto in gantaala la diro cirka loo sii saaro oo telescope-ku intuu cirka sare tago usoo waa in aragtida la ballaadhiyo ama ha noqoto waxan yaryar waxaan lagu eegayo oo maanta axmed zuweylkii masriga ahaa muxuu ku qaatay dee waa femtoobu ku qaatay nobel prize baa la siiyey waaxid masriga axmed zuweyl la yidhaahdo California University ka tirsan Ahmed Zuhail Nobel Prize wuxuu qaatay hal second oo loo qaybiyay 10 to power of 15 of a second reaction ka dhacaya inuu sawiri karo kana kamera lagu sawiri karo speed ka femto waxa weeyaan kun maaha oo million maaha oo billion maaha oo trillion maaha waa over trillion waa 15 waa second loo qaybiyey 10 to power of 15 yani hal second intaa loo qaybiyey timeka intaa leeg reactionka dhici kara ayuu sawiri karaa reactionka dhici kara buu sawiri karaa dabeetana Nobel Prize baa lagu siiyey marka bini aadamku wuxuu joogaa hadda haduu isku dayo inuu femto wax ku sawiro reactionka intaa dhici kara inuu sawiri karo iyo marka ishii xagga yaraantana waa u socotay ilaa ay wax aada u yar arki karto xagga weynaantana waa u socotay ilaa ay arki karto wax aada u fog taasi waxay ka dhalatay markaasi inay soo baxdo aqoon badan oo cilmiyeed haddana weli su-aashii waa taagan tahay waxaan leenahay science oo dhan isku soo dar ilxaadku ama ethicismku ma mudallal baa mise waa mucallal mudallal yacnii ma reason waxa wataba ma rational ba mise maaha waayo maanta dadka ethicismka aaminsani aada bay u qayliyeen aada bay u buuqeen aada bay isku dayeen inay
u faafiyaan xad bay gaadhay. Waagii hore qofku waa mulxid in la yidhaahdo yurub ceeb bay ahay, insult cayb bay ahay, way soo tatawurtay ilaa hadda waa la isku xaqiraa. Matalan Maraykan xaqiraadu xadkay gaadhsiisnayd gobollada qaarkood, North Carolina oo kale, markhaatiga ma galo distoorkooda siduu qorayo mulxidku, waayo insaan xaqiira oo markhaatiga ma galo. Arkansas oo kale baan filayaa inaan loo dhiibi karin mulxidka, any public offices inaan loo dhiibi karin qof la xaqira buu ka ahaan jiray yurub waagii hore. Laakiin imika waxay isku dayeen inay bedelaan. Marka imika waxaa jira niman la yidhaahdo Wall Street, maxaa la yidhaahdaa Wall Street Journal, waxay qortay militant atheist militia lilxad, niman la yidhaahdo waa Richard Dawkins, waa Christopher, waa maxaa la yidhaahdaa Sam Harris, waa maxaa la yidhaahdaa waa groupkan, waa group uu ku tilmaamo Alvin Balantyga. Alvin Balantyga waa filosofka Christianity-ga Maraykan ugu weyn. Alvin Balantyga wuxuu yidhi bay yidhaahdaan kuwa dambe buu yidhi atheist-kan dambe way ka daliil yaryihiin buu yidhi atheist-kii filosofariska ah ee hore ah, but they are more noisy than them buu yidhi, way ka dajiijiya qaylo badan yihiin, way ka buuq badan yihiin. Groupkan dambe waxay isku dayeen kow, waxay dhahdeen homosexuality-gaba magacii waa kii laga bedelo guys loo bixiye magac fiican. Guy wuday in English waa taqaanen, waxaa la yidhaha qof faraxsan oo caynkana, marka horta magacan aan bedella bay yidhaahdeen. Waxay la bixeen hadda the brights waxa la yidhaahdo 2001-kii meelaha, mise 2003 bay socdaa banaanbax weyn baa Maraykan laga sameeyey oo ay u bixiyeen community of reason. Dabeetana way wadeen magaca the brights bay la bixeen, iyagoo isku tilmaamay inayeen community of reason kaasi oo dad caqliga isticmaalayo caynkana. Lacag bay ka heleen iclaamkii tirada badnaa oo bookskooda qaarkood dhowr milyan baa la iibsaday. Masalan God Delusion waxaa la iibsaday more than 2.5 million copies ayaa laga iibsaday, yacni buuggo qudhu milyaneer ku soo noqday. Isna si uu waxa kan u hirgeliyo Richard Dawkins wuxuu qaatay London gaadhiga case ee baska case ee London in lagu dhajiyo iclaan ah, waa tan iclaanaadka la kiraysto. Dabeetana wuxuu qaatay iclaan la yidhaahdo iclaankiisa meeshan ku qoray, iclaankiisa uu ku dhajinayo bahalkaas waxaa la yidhaahdaa enjoy your life probably there's no god. Iclaan la yidhaahdo buu lacagta dowladda hoose siiyey. Dabeetana baska case London buu hareeraha kaga dhisnaan jiray, noloshaada ku raaxayso hubanti waxaa inaanu ilaah jirine. Waxay leeyihiin in badan oo doodahan TV-yada iyo iclaamku aad loogu tiro badiyey, waxaasoo dhamme waxay keensadeen inay imika aad loo xiseeyo ama aada loo buunbuuniyo si loo faafiyo u noqdo. Haddaba insha allah after break waxaan isku dayi doonaa inaan ka warramo islaamka ama diin ama qur-aan maxaa u arkaa qadiyada tan, sayniskuse muxuu u arkaa, kadibna argumentiskaynu toos u geli doonaa. Maxaa argumenta, maxaa dooda ee qoladani deliishanaysa, doodanse maxaa kuwa kale ku burinayaan? Laakiin doodaha kani waa doodo iska adag, waxaan jeclaan lahaa inaa aydan degdegin. Waana laga yaabaa su-aalo badan oo dhallinyaradu qabto inaan markaa ka jawaabi karo, haddii ay la garataan argumentiska kani waxay yihiin iyo qaabka aynu soo bandhigi doono. Marka aan hadda halkaa ku joojino, sallallahu ala muxamedi wa alihi saxbihi wasallam, alxamdulilahi rabbil caalamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. جزاه الله خيرا شيخ محاضرة وسوتشي إن شاء الله تعالى وحنولا لها إن شاء الله تعالى كور قليلنا وحنصون غنطونا إن شاء الله تعالى أفضل الصلاة straight away إن شاء الله تعالى سيشن كالباد مركو دماغو ويحي سؤالة ولا سوق دمكرا إن شاء الله تعالى رقي دمر با قفكي ربا أما قفكي قبا أما قفكي سؤال هيا إن شاء الله تعالى وسوق ركراك بعد ما شيخ ودينتونا إن شاء الله تعالى مركو سيشن كالباد ودماني إن شاء الله تعالى وأنا ما سنتي جزاكم الله خير.